xitaa qabir suugaani baa lahaa igu qabsaday waan ka raali geliyay laakiin muqaal kuma saaciyo annaga kii hagaliidna weydiinaysa ma kaga bilaabay kii hagaliidkii ma jirto marka muqaalka waan dhidid garay ilaa saddex muqaal hore waan dhidid garay kii afraad ba isku beegbeegmay oo aan si sax ah u duubay waayo waan ogaa inaan wajigayga la garanay uu sanbuuran yahay qofkan jacayldhiga raacaan muddo soo dhisayno kulan haboon daawada lidahaantiinba meel waliyo madal walbad naga daawanaysaan kusoo dhawaada barnaamijka maansii madadaalo oo toddobaadkiiba hal mar ka daawatan telefishinka star barnaamijkan waxaa idiin daadiisa anigoo nadiira maxamuud axmeda haddaba daawada hore waxa barnaamijka ugu aragteen halabuuro aan idin kusoo marti qaadnay maanta waxay inugu sameen barnaamijka oo marti inugu ah majaajilista caankeedu garan ogtiin calo oromo ugu horreyn sa waxaan kugu soo dhaweynaynaa telefishinka star waana kaaga mahadcelinaa si qurux badan waqtigaaga nuugu soo horta walaashay nadiira aad iyo aad ugu mahadsan tahay soo dhaweyntaada quruxda badan leh adiga sidoo kale tvga star ama somali star tv aad baan ugu dhowahay weliba kaliya laa baan ugu dhowahay mar kale ayaan wala soo kugu soo dhaweynaynaa waxaan u gudageli doonaa barnaamijka ugu horreyn waxaad bulshada la wadaagtaa taarikh nololeedkaaga kooban taarikh nololeedkayga haddaan idinkaga warramo anigu horta waxaan ku dhashay magaalada hargeysa gaar ahaan xaafadda jigjigeer waxaanan ku koray oo dhallaannimadaydii aan u wareegay xaafadda xeraawr xeraawr baan ku koray ku qaangaadhay waan ka guuray xeraawr markii dambe hadda iminka halkan deganahay baan deganahay kolley intii garanaysa way garanayaan dugsigeygii hoose arrisheed baan ka bilaabay arrisheed ayaanan isla baraamirgeygii ka dhameeyey walow dhexdii aan nuuriddiin ka dhiganayay haddana secondarygeygii iskuulka macaarif ayaan ka dhameeyey isagana waqhtigeygii jaamacaddana laba waqti ayaan jaamacaddii galay labada waqtina waan xidhay sababtaa aan u xidhayna waxaa igu kalifay howlahan aan ku guda jiro darteed unbaa igu kaliftay laakiin insha allah waan rajeynaya inaan galo aan dhammaysto taarikh nololeedkayga koobanna waa intaa magacan cali oramo ma waxaa ku bixisay bulshada iyo dadka midiyaha dhalinyarta midiyaha kula jirta mise adiga dhanfahaantaada ula baxay wallaahi magaca horta niyow anaa iskula dul kufay magaca cali oramo anaa isu bixiyey sababtaan isugu bixiyeyna intaan su-aal kale noqon inaa kaaga jawaabaya waxaan isugu bixiyey magaca cali oramo horta waxaan la soo baxay adigu muuqaalo ay dadku jeclaysteen ka heleen ku qosleen kadib maan jeclayn in wejigayga la arko ama muuqaalkayga saxdaa la arko igama ahayn nin isla weyne ama kibir ama wax kale balse waxa iga ahayd xishood qaar baa odhan doona hayaay war maad xishootaa dee bili aadan baan wala wada xishoon karaa moogtay weli waqtigaa midda kale form four baan ka baxay arday baan ahaa macalimiintan ka xishoonayey waxaan ka xishoonayey walow imika layla qabsaday xaafaddan ka xishoonayey anaa u haystay waxaan sii rakhjilaada midda kale dadka caanimada jecelna maan ahayn waxaan ka xishoonay xitaa dadkaan asxaabta nahay suuqyada wadooyinka in ladhaha arwarukaaki intaasan ka dhacay markaasaasay ahayd haddana waxaan ka helayay xiise gelinayay komitiyada laysoo qorayay qosolka dhiirigelinta maaragtay flowerska farabadan ee cali oramo uu yeelanayo dee islakan idin hor fadhiya intaasna waan ka helayay marka marba marka ka dambeysa ee ay wax soo baxaane aan soo tebiyo ayaan afkii yare ku tuuranay marka muuqaalka wax isugu xixiyeen muuqaalkii ugu horreeyay wuxuu ahaa maalin iid ahayd oo aan salaadii iida ka nimi baa whatsappkan marka weriga whatsapp ku dhiig laan ahaa asxaab badan baan ku lahaa whatsappka teeta waxaa dhacday in ay igaga soo horreeya marka khadkiisa u furay xaqal ciidkii soo dirkii xaqal ciidkii noo soo dir ay marka waa kaga horreyn moogta anna jeebadeedu baan arkaya ciyaar xaafad baan iskahay arday baan iskahay secondary kasii baxaya aan shaqaynin xaafaddii guriga hooyadii doc hoosta kaga jira saasay ahayd midhba maan hayntay anigii baan xaqal ciid ba laydhiiban markaas baan salaaddii iida ka iman guriga yimi anoo quraacdaydii iyo xaqal ciid weydiiyeen saa waxaa dhacday waxaan idhi marka anna bil nasiib daaqadu moobalku ii saarna waxaan duubayey waxaan doonay inaan sawir iska qaado sawirkaana snapchat baan iskaga qaadi rabay marka snapchatka waxaa kusoo lagu soo biiriyey filtero cusub gabdhowna aad bay snapchatka isugu sawiri jireen beriga waxaan sinyo miyaad waxaan habluu isku sawiraa maad eegta deeto muuqaalkii baan saa idhi filteriskii saa waday waxaa iga soo warbaxay mid san weyn anaa qoslay kii raabtiga dhalay yaag taagnaa ilmaabtanayna oo igu qoslay deeta anna afkayga waxaa saarnaa lahjadan oo isagaan iskula hadlinay isagii baan barayo oo igula hadlayo aad baan inuugu qosli jiray moogta deeto masijadu ma halka sare ka arkay xaqal ciidkii soo dir ayaa saanji xaqal ciidkii sahayba xaqal ciidkii mee muuqaal kuma saaciyo annaga kii hagal iidna weydiinaysa maan kaga bilaabay kii hagal iidkii ma jirto marka muuqaalka waan dhidid garay ilaa saddex muuqaal hore waan dhidid garay kii afraad ba isku beegbeegmay oo aan si sax u duubay waayo waan ogaa inaan wajigayga la garanay uu sanbuuran yahay qofkan kii baan soo qaaday whatsappkaygaan soo dhigay whatsappka markaan soo dhigay waa wixii iigu jiro dhan baa la wada degay waxaa igu soo noqday muuqaalkii halkaa lagaga qoray alla garacsanaa alla kambalaayada oo hayaay kani wuxuu leeyahay waxay oramadani waxbay markaa ima garanayaan gruubyaha lagu soo diray gruubyo waxaan kuuriyey badnaaba lagu soo diray
dad aanana dadku ugu horeeyay soo dhigtay wax kamid ah sagal sagal Mustafa Xasan ayaa kamid ah Instagramkeed aanana follow u ahaa ayaa soo dhigtay ima garanayso laakiin uu ka qosliyay muuqaalka dad fara badan oo aanaba biishashkooda soo dhigay oo muuqaalka sidaas ku baahay ku horeeyay marka muuqaalka ugu horeeyayna kaas u ahaa tii ku xigtay waxa ay gorgor carruurta la lahaa u qaadanayay wax yahay ma ala gorgorkii aaway hagu joogtaa anigii ii sheekada ku tagtay iyalkii hagaagatay iyalkii marisay dadkii unthe wixii gaagaaban gaadanaysay wixii dhudhuban hadalkeeda da gobolkii raga kaga ooyisay burcadii unthe bay dhawadii unthe ogaadaynkii nafta u keentay anigii iigu yar anigii ali oromadii hagu joogtaa fartii iigu fiig hargeysay taa show ku dhigaysa ma naalaq anigii hagu joogtaa itus tii ku xigtay waxay ahayd hees lahayd la dhaaf xilligii kulula dhaxanta kulayl baa kulaylka dhaxan baa ku xigi waka singalkii baa ay la dhaaf xilligii kulule kulaylkii dhaxan oo ku higte waka singalkii baad gashe waka singalkii baad aye goyay shakubiche le ushek aligeegi oo inu bust adi donato ilen dhaxan oo ciirti na ala futati karmun na ala kadanak mu ko ikte urt war dahanti u soch dade faradi na gab gabaude na ad kate ska dono busto farag gab si ska dono farag gab si ku ka wata mata kan ya maana dahan baydi so gelisa singalo esta qab suugani ba laha ugu qabsaday wan ka raali gali laakin adigu cali orma ana subixi saasu cali oromigu baa muhiim intee lag bad kale dee media marka media laga imaadana waxbarashada maadaama waxbarashadii aan heerki jaamacadda ku jirto aanad xiratay jaamacadda laftirkeega mustaqbal intee lag bad kale ee horta walaahi waa kulli waa saddex su'aalood oo malaysa saaran mustaqbalka maxaad rajaynaysaa inaad noqoto media halkeed doonaysaa inaad ka gaadho jaamacaddaadise aan halkeed ka marisaa Soomaa horta jaamacadda waan ku sheegayo waan xidhay oo ii xiran tahay laba jeer oo isku xiga ayaan xidhay hadda mar saddexaad ku xadoonaysaa sax inaan u galo si saxan insha Allah aanu dhameeyo hadeen hotelka miidiyahana horta niyo miidiyahaas isaga mustaqbal la wulee mustaqbal darana wulee taas macneedu waxa weeyaan miidiyo meel wanaagsan iyo meel fiican meel xun iyo meel wanaagsan baa wulee kulba dhinac aad ka abaarto labada dhinacna lacag wad ka sameyn kartaa lacag wad ka heli kartaa marka insha Allah taala horta farajka Ilaahay baa haya faraj qeyb qabayn soo baxan oo rajaynaya hadii aanu inta soo bixina tii kulli miidiyaha maareeyay nolosheen iska la qabsatay aan ku siga jirno insha Allah rajaynayaa isaga laftirkiisa inaan meel sare ka gaaro laakiin hamigeyga ma aha inaan miidiyon ku sii jiro oo aan dad musa hor fadhiyo hamigeygu wuxuu yahay ganacsi kale iyo waxyaabo kale insha Allah taala hadii Ilaahay suurta galiyo inaan ku guuleysto intan bilaabo aan ku guuleysto in waa taagway hay intan kaga soo laabana daawadayaal horta wax kharashaad ma ka soo galan miidiyaha doorta kulli ma yala ma oran karo miidiyaha wax kharashaad uu ka soo galaya waa qasab lacag aad ka sameeyaysaa hadii YouTube noqoto TikTok noqoto kolba sida adigu ku tahay aan baan kugu noqonaysaa lacagtu dad ma aragtay maanta YouTube ka ku fara adeegto oo aad aad dadaal u badiso oo aad maanta muuqaal soo geliso aanad ka daalin lacag fiican aad ka sameeyaysaa anaana ku hubataa sidoo kale TikTok isaguna wuxuu leeyahay live inta la galo game la ciyaaro lacag fiican laga sameeyo miidiyaha kale waxyaabo kale soo raaca wax weyn xayisiimeena lacag ka sameeyso in ma aragtay muqaalo aad sameysay hadii TV iyo noqdaan oo filin aad TV la bilowdo kale uu lacag kugu siiyo contract heshiis kula galo heshiisku noocu doono ahaado heshiiska aad saxiixdo kadib sidii saxda aad u aqbashadu waafaqdo kadibna saa uu lacag kugu siiyo way badan yihiin ha media noocyo qaabo kala duwan baa lacag looga sameeyaa waana nuga sameeyaa marka media ku soo biirtay wax falcelin ma kala kulantay waalidkaaga iyo bulshada ama wax caqabad ma kaga hor imaaday horta wallahi media anu qaybtan ka soo galay ayuu bay ku xirnayd hadii maartay laygu dhiri gelin lahaa iyo hadii family go ay caqabad igaga noqon lahaydba horta dhanka ka soo galay fanaaniimo ma yihiin ay ma yihiin xumaan ma yihiin qabiil qabyaalad ma yihiin waxyaabo xun ma yihiin oo qofka lagu nici karo ama lagu oran karo ruuxan waan ku nacnay iska daa family gana caqabad kale ma kulmin maadaama ay arkeen bayna maartay comedian ama wala hortaanu nolosheeda comedian maan soo ahayn laakiin asxaabta inta igu heeran iyo inta la joogta waxa ay qosqoslin jiray oo isla sheekaysan jiray oo iska sheekay jaclayn saasi hadana ahay tii un baa yar balaartay baan filaya saasi hadana tahay dadku waxay wadaan comedian baa tahay comedianku noocyo kala duwan uu kala baxaa tii noqoto inuu
muuqaalkiisu comedian yahay, hadalkiisu comedian yahay, sheekooyinku ka sheekeynayo comedian yahay, jilinkiisu comedian iska noqdo, walow deemi kan iska noqdo qof yar iska fadhiyo aan sheekeynno iska shaaho waqti shaqadiisa suun ku ah comedy. Laakiin caqabad haday noqoto dhanka xaafada kala ma kulmin, cid kale la caqabad kala ma kulmin, dhirigelin haday noqotana wallahi horto dadka waxaan kala kulmaa oo maaragtay bulshada aniga kala kulmay dhirigelin wallahi nin la janaatay wad naga qoslisaa markan maartay shaqada ka soo baxaad maaragtay aan ku daawadaa aad baad iga qoslisaa muuqaaladan daawadaa haddaan ku daawanay war halka kaga wad hore u sii soco ma garanaysaa marka taas doo dhirigelin weeyaan marka dadka dhirigelin kala kulmaysa marka way jiraan laakiin waxa qabada ilaahay muujisin oo waayo waxan kaga jiraa media dinacdee loo oran karo waa macquul oo waa caadi laakiin haddan fanaan noqdo kala maanta heeso music lay tumo aan saa isu soo wareejiyo aan hablo soo qabtoon saa uga garanaysaa TikTokna dadka hablaa intay ku soo qabtaan la jaas-jaase kaga walaaqa miyihi caqabad markaas kala waan la kulmi lahaa laakiin dhinac caqabadan kala kulmo family-ga kagamaba jiraba dhinac iyagu laftirkooda ay ku qoslayeen kaga jiraa iyagu daawadaanba marka marka laga yimaado muuqaalada aad ku duubto TikTok-ta heesaha bilow muusiga sees ku tiin horta intaanu asxaabta nahay ugu horeeyay Nasiruddin Rooxaantu waxay ugu lahaadaan inay wad cod macaan timid fanaan noqotid san ku lahaa inay runtu meedin sheega fanaan noqon maayo aawaana noqonin bari baan noqonin laakiin codkayga haddii wadataan iseekay wata laakiin heesahaas aad tiri sees ku tiin horta fanaan baan ahayna kuma oranay laakiin codkayga waa la amaanay aan isma amaanay nin isfaan weeri is nuugtay hore leeri isma amaanayaan wayeteem nalagadaa okay waye jacayl digaraan muddo soo dhisayno dambalay su tabiya farxad kaaga dhigayo divina darenta ugu kaaga dhaartayo dhayaaygo adiga weeyaani inaad inaad tahay ruux dhigaygiyo dadka ruuxaygu dheer dhadoo dhadoo kama saare dhudaa meel ku wadayaan labaan gudahaanigibahanba waxaan daawadeen intaas idinku soo gabagabeynaya barnaamijka maansii madadaalo toddobaadka bahalmar ka daawatan telefishinka star jilaago intaas wuxuu barnaamijka inagu joojin doonaa intaana soo hay barnaamijka soo gabagabeyn maxaad bulshooyinta usii jeedinaysa bulshooyinta waxaan u jeedinayaa horta kolley mawduucaan u jeediyo haddaad odhan lahayd waani haddaad odhan lahayd fariin gudbi haddaad odhan lahayd wax samee waxbay kumaad odhanin laakiin bulshada waxaan la wadaagaya waxa weeyaan wax iyaga anfacaya waxa iyaga anfacayaana wax kale maaha kulli waa waana uun intay hooyada ii sheegto waalidku inoo sheegaan laynagula taliyo unbaan idin sheegayaa intaasina wax kale maaha wax weeyaan cibaadada iyo waxaynu adduunyadan u joogno ku dadaala oo ilaahay caabuda oo salaada tukada salaad kastoo tukataa waxa weeyaan waxay kuu sii dhoweynaysaa jannadaad geli lahayd waayo maalin kastoo aad subax walbood soo kacdaaba waxaad u sii dhowaanaysaa xilligaad dhiman lahayd xilligaad dhimanaysidna ma ogid soomaalidu waxay idhahdaan baashan xuurta la ydhaa xuurbadeeda ayaa geerideeda loo sheegay waata sagaashankaba murugun bay ku jirtaa waata qoortiisa usoo laabantay inay beentayna runtay garan maayo qur-aanna laguma sheegin lagu sheegayna maan maqlin balse laakiin waxa waane iga ah waan bulshada la wadaagayaa ilaa bulshadu waa anigii yuune waxaa wanaagsan ee aan soo gudbiyey ee ah in ilaahay lagu xunaado ilaahay la caabudo xumaanta laga tago wanaagana la raaco qaar badanay garan wax leeyahay adiga waasan u hadlaya dee haddaan u hadlaylin xumaanku maan hadlina wanaag baan ku hadlay talada iga qaado waa tala walaaltinimo aadnoon idin salaamaya waa iga kaftan inta yare dhexdu laakiin waanidu waan gudbiyey bulshadan intan la wadaagaya waa intaa intaasaan idinku soo gabagabeynay barnaamijka walaal saaxiib aad baan kaaga mahadcelinaa si qurux badan waqtigaaga nuugu soo hortay barnaamijka barnaamij xigeen intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga sii taganaa sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.